gudoomiyaasha kaamamka ka yaalanka magaalada Baydhabo ayaa waliba iyo ku hadalna dadka ku nool kaamkaasi oo xaaladda nolol xumo iyo hawo jahdiye sida uu warkaanin ka faafayo Maxamed Noor Maxamed Cabdullaahi inta badan gudoomiyaasha kaamamka barakacyaasha magaalada Baydhabo iyo geeka Hanaska Bahi xarunta degmada Baydhabo iyo ona ku cabaday xaaladda bani aadanimo eedan baasan haano kumida gudoomiyaasha barakacyaasha oo saxaafadda la hadlay iyo tilmaamay in iyadoo guda jarabeen la barakeysan ee Ramadaan iyo haddana haysana xabad timira ayo ka afraan dadka kaamamsho ka jara waana badan yihiin owlaadii waayela haano kumida iyo muujiyay in iyo ku gaabiyeen wasaaradooda ka shaqada lahay xaaladii oo maybaan iyo baaqan jeediyana mas-uuliyiinta sare ee koonfur galbeed Soomaaliya in walaal ku qabada xaaladda bani aadanama waana haano kumida gudoomiyaasha kaamka barakacyaasha Baydhabo arrimoogasi ku hadalaw buqaal jo araga doontan ama fiirsado doontan waa gudoomiyalkii barakacyaasha gobolka Baywa may antun kooyan dhibaatiyo hala moogoti rasuulka ilaahay meere salawaatullahi alayhi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiya may gobolka Bay mas'uulintii in sheegane oo iyo mas'uulkeeyin an sheegane aniyo saadaad ka bilaaw baahi oo iyo roob dhatiyo walan dili doona dadkiyo mas'uulka ka hayeen Baydhowada mas'uulnimada way buu sheebku wala mas'uulku ligay sheebka hoob Londonayna way buu mas'uulnimadii aan kulli laayifti ko maylana madoon kaamateedii may teegin hay'ada teegin waa goob bari hanna maras may ka korri may ku nusgaami tirada meega hayti yan lillay wallahi ku saaraw ma la ilaha illaa igin roonab sanadkii bille may la ka jaray sanad bililli ana geek mana bara uu leh aan illa waqtigaas inta dhatiyo hay'addi kooyti su'aal ibre iyo qoraal beenge bal lahayn ma walkale lahayn ma leh dadka oo intirku oo inta dharaaran asan aragaasan may abashu ku yiin deg gobolka Bay in bokol raaw khaasatan Baydhowo ee dadka eeyay sidid gees ku fadhiyo oo madii hoobti iyo qubati ilaa haddii hoogu wala galantiyo daariliin aragaan laka kor fadhiya meel ku jira ku wareeran dhamaado hay si roobti in ka dhooshi ee la xil saari wasaaradda oo leena shaqeysi oo kaaminkii un anaga wasaaradii leena shaqeysi wasaaradii yani meelii roo jirta ku wareeran gaabidi ko gaabidi anan arkoon waan ka nagaaw madii wasaaradda ka shaqeeya wasaaradii haanban la aan walay aalimkan leey irtiiboon ku galno wala leey ee leey un an goranno horkooyo un ka wareerni madan madan lamaad geeg mushaqiyas bari shaqiyas leen li way heedo magun seenon wasaaradda hamaran li meel marnoon un waaysagna anta daraaragna dadka madaxda ee oo koofur galbeed ee oo xil dhabaanade oo wasiirad ee oo gooli degme ee oo ulmaa uldiinka ee an gar dheer gorodka ee ma in sheegana in dadka oo inta roogu oo wadad weynaha ee may ka darsaday kaamka Baydhowo intii dib la kagaabo oo lan oo arag dheeraada wala sameeyo wala antarahay oo ma leh antum umud ee may dib ee anti sheentay wal qobish la'aan hadii oo walleen qobod la hayna ma qoy fadna anta man arag dheeraada haska deer la hayna antum umud ee may la faday dawladda koonfur galbeed naftir sheebo may la faday afka feed ilko atriyong erne oo dad ku masaakanta si walleen qobod u fadi sameeyta may weelay aragdeeda dadkiina markii hadalaano yeena isku dheegdheeg lay aragdeeda walaay ku eeta dadkiina umadii aragdee dhibaato kii oo meel kale baafaday gootnimo ka sameey fadhiyata Baydhowo ba gooto ka furgaray Baydhowo kooyay anaad kaamkay dano leere dano i dalbiyaan dhoobe ku kooy kurtugaare kooy may weelay siyaasadii ku maqnuna Baydhowo Baydhowo ba gooto ka furgan leere sidii ka kooyni la un walneen qowdina ma leeyseef ama unna siidi gooyd biye ay aragdee halbilna siidi lan kale oo raashin sheegada iyo beesa sheegada horma arag may weelay intaas dhan intu heeyada Baydhowo degan meelo kale ka dhimadaane marka taabaha falaane dhoobeyan bahane dhoobey tagnagdaane oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay mayba ka sugan barakacyaal fara badan oo ku hayaamay qayb ka mid ah gobolada Bakool gede Ishabeelaha Hoose Maxamed Noor Maxamed Cabdullaahi telefishanka caalamiga ee koonfur galbeed Soomaaliya Baydhabo